dhexe qodobada barnaamijkeena labaad aynu ku faahfaahinayno waxay noqon doonaan dhexdhexaadiyayaasha ayaa sheegay inay horumar ka sameeyeen dadaalkii ay kula hadlayeen Iiraan waa Qatar iyo Pakistan haddaba warbixin horudhac ah oo waxa ay ogolaatay Iiraan la soo saaray ayaa xog qayb ka mid ah waxa heshay Al Jazeera waana idinla wadaagi doonaa iyadoo laga warsugayo Trump iyo kooxdiisa iyaguna inay ka soo jawaabaan xaaladdu halka ay marayso iyo warbaahintu waxa ay ka yiraahdeen rajada laga qabo in heshiis la gaaro haddaba maxaa lagu heshiin doonaa arinta nuclear-ka miya mise arrimo kale haddaba tafaasiisha iyo wararkii ugu dambeeyay arrinka waan idiin soo gudbinayaa waxaa soo kale aan idiin hayaa Israa'iil oo mar kale ku celisay ciidankeedu inay sugayaan oo ay heegan ku jiraan in la weeraro Iiraan xilli dadaalla nabadeed ay socdaan haddaba wararkaas isdaba marsan ayay soo kordhay barnaamijka intaan ku jirno wixii kale soo kordhana intaanu barnaamij saxaabay meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeena labaad maanta waa sabti taariikhduna waxay ku beegan tahay 23 bisha May sanadka 2026 barnaamijka wixii soo kordhay ayaan idinkugu hayaa qodobka ugu horeeya waxaynu kaga hadli doonaa dadaaladii socday maalmahan ayaa hadda waxa la sheegayaa waxoogaa horumar laga gaaray waxaad ogtihiin taliyaha ciidanka Pakistan iyo wafdi Qatar inay maalmahan ku sugnaayeen saacadihii la soo dhaafayna kulamo xasaasi ah ay la yeesheen madaxda Iiraan iyagoo si kasta u bariyay in arrinkan tanaasul lagu sameeyo oo aan dagaal la aadin taliyaha wuxuu la kulmay marka hore wasiirka arrimaha dibadda Iiraan kadib madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka Qalibaaf raggaasoo dhan ayuu arkay wafdigii Qatar iyaguna sidoo kale arrimahaasoo dhan laga hadlay marka hadda waxaa leeyahay Iiraan waxbay ogolaatay haddaba Al Jazeera waxay leedahay waxaynu ogaanay xogta ku saabsan waxa Iiraan ay ogolaatay oo dhexdhexaadiyaasha loo dhiibay oo dhexdhexaadiyaashuna ay Mareykanka la wadaageen oo Mareykanka jawaabtiisa laga sugayo haddaba markaan idin soo wararkii ugu dambeeyay ee sheekada laga qoray telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay sarkaal ka tirsan Iiraaniyiinta waxa uu ka hadlay in heshiis is-afgarada ay la gaareen dhexdhexaadiyaasha Pakistan waxaan sugaynaa ayuu yiri dhanka jawaabta Mareykanka heshiiska is-afgaradka ayaa waxaa lagu sheegay in markaa uu ka mid yahay joojinta dagaalka qaadista xayiraadda furitaanka marinka Hormuz iyo ka bixitaanka ciidamada Mareykanka aaga dagaalka haddaba heshiiska is-afgaradka kuma jiraan arrimaha nuclear-ka sababtoo ah waxay Iiraan tiri waa kuwa adag waxayna u baahan yihiin waqti ku filan oo lagu gorgortamo 30 maalmood kadib heshiiska waxaa loo furi karaa albaabka wada xaajoodka nuclear-ka dowladda Qatar waxa ay door muhiim ah ka ciyaartay qorista heshiiska iyo is-afgaradka waxaana jiray isgaarsiin dhexmartay dhexdhexaadiyaasha iyo Washington Iiraan ma bixin karto tanaasul ka badan waxa lagu qeexay heshiiska is-afgaradka way marka waa ujeedaan Qatar iyo Pakistan iyo waxbay keeneen arrinka ugu muhiimsan oo marka qodobada ku jira in heshiiska la joojiyo cunaqabataynta la qaado Mareykanku meesha isaga tagaan meelihii lagu dagaalamay badaan oo dhan ay ka baxaan Iiraanna ay marin biyoodka Hormuz ay furto 30 maalmood kadibna arrinta nuclear-ka wada xaajoodkoodii la galo laakiin hadda nuclear-ka tiisha way adag tahay arrinka marka in dib loo dhigto horta arrintan mixnadan iyo hawshan in laga baxo marka dadka wax falanqeynaya oo la wareysanayay waxay leeyihiin Mareykan ma aqbalay Mareykan number 1 waxa uu nuclear-ka number 2 Hormuz Iiraan number 1 cunaqabatayntan waxa in laga qaado dagaalkan meel kasto ka socda la joojiyo waxa sawa marka sheekadii marka way isku jiqan tahay marka Iiraan waxa leedahay intaan ka badan ma tanaazulayno waa kan Hormuz aan furaynaa Mareykanku waa inuu ka guuraa meesha cunaqabataynada la qaadaa arrinta nuclear-kana gadaalaan geysanayna
maraykanna nuclear-kaana uga dhegatahay wuxuu leeyahay nimankan haddii nuclear-koodu ay daystaan nuclear-ka jaab hubo isku bedeli doona sheeko waaliya marka meesha ka socota haddaba marka waa arki doonaa kolley jawaabta maraykanka uu ka soo bixiyo dhanka kale war goordhow soo dhacay aljazeera waxay leedahay amiirka dowladda qatar ayaa telefoonka kula hadlay goordhoweyd Trump iyagoo ka wada hadlay arrinta ku saabsan wada hadallada Trump iyo amiirka ayaa la sheegay inay ka wada xaajoodeen arrimaha taagan amiirka qatar iyo madaxweyne Trump waxay sidoo kale ka wada xaajoonayaan in la yareeyo dhibaatada iyo xiisadaha ka taagan gobolka fursadna la siiyo dhanka wada hadalka inkastoo faahfaahin badan aan laga bixinin nimankii qadariyiinta ahaa waxay la hadleen dowladoodii amiirkii marka wuxuu wacay Washington wuxuu leeyahay bal arinta meel fiican aan keenay meesha ka wad Trump marka wax kale oo tafaasiil oo dheeraada oo inta ku saabsan oo soo kordhay ayagana ma jiraan dhanka kale waxaa la sheegayaa taliyaha ciidanka wadanka Pakistan ayaa dadaal badan u galay sidii arrimahan la isugu soo dhaweyn lahaa marka meesha Iran ay ka bilaabayso iyo meesha macalinka weyn uu ka bilaabayo way kala duwan yihiin marka sidee la isu waafajin karaa ayaa meesha taagan marka warbaahintii qaarkeed wayba kasii hordhacayaan waxay leeyihiin raja laga qabaa in xataa maraykanku uu ogolaado in arrinta nuclear-ka gadaal la geeyo kan marka waxaasoo dhan waa iska sheeko laakiin waxaa la ogaanaa marka maraykanku ay kasoo jawaabaan barnaamijyada kale ayaanu ka ogaan doonaa haddii alla idmo waayahay isla sheekada kale yaab kale waxay tahay markii sheekooyinkan ay soo baxeen Israa'iil waxay soo saartay ciidankeena heegan oo ku jira waxaan sugaynaa amarka Trump Iran waa weeraraynaa wax heshiisoo meesha ka jira Iran ay aqbalayso ma jiraan iyadoo dagaal ku jirta waxay diidan yihiin Netanyahu iyo kooxdiisana in waxa kan heshiiska la sameeyo iyagoo waxay rabaan Maraykan iyo Iran inay qorta isu galaan oo dagaal iska garaaco wixii la rabaa la isku dhufto marka sheekadaas iyadoo halkaas maray arin tusoo wargeyska la yiraahdo ra'yul yawm wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen xaalad degdeg ah inay wali ku jiraan ayna sugayaan go'aanka Maraykanka kaasoo markaa ay filayaan in dib loo bilaabi doono dagaalka Iran ka dhanka ah waxaana jirta gudaha Israa'iil cabsi laga qabo heshiis lama filaana in mar dhow la gaarana way ka baqayaan macnaha Iran iyo Maraykanka in heshiisyadan waxaan socda in markii heshiis la gaaro way ka baqayaan iyagu marka waxay dadooda ku jirtaa lagu leeyahay sheekada halkaas ay marka baraysa marka waa sheeko marka yaab laha taagan wada xaajoodkii marka xooga la galiyay Qatar ku soo biirtay Pakistan xooga waxba laga soo tagay marka Iran maxay ka tanaasushay ayaa la weydiiyay nin khabiira wuxuu yiri sida hadda ku cad meesha Iran marinbiyoodka Hormuz inay fasaxayso marinbiyoodka Hormuz inay maartay awdaba marinbiyood uma xirnayn maalmo bashar la تصدر laakiin hadda iska maray dhaysa laakiin iyadu way joogaysaa meesha Maraykankuna ka baxay tirmeesh Maraykanku waa inuu ka tagaa meesha diyaaradahan maraakiibtan watay waxaan dhan meesha ka baxaan marinbiyoodkuna waa furan yahay iyadu markay rabtay marka xiri kartaa meeshaas u fadhidaa marka hawshaas marka halkaas marka baraysa kulay wixii akhbaarada waa arki doonaa qadar xayeysiisha kadib waxa galaynaa wixii akhbaarada soo dhacay